wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ayaa bilowday kormeer ay ku sameeyayso dhamaan isbitaalada guud ee deegaanada galmudug gaar ahaan isbitaalada danta guud ku xigeenka wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug mahad caabi ciise iyo xubno kale oo wasaaradda ka tirsan ayaa kormeer ku tagay isbitaalka guud ee degmada cadaado ugu horeyntii agaasimaha ku meel gaarka ah isbitaalka dr ayuub iyo sidoo kale dr isa xamdi aadan oo ah dhaqtarka gaarka ah ee qallimada haweenka ayaa wadajir waxay uga warbixiyeen sida isbitaalku xilligan uu u shaqeynayo warbixintii guud iyo hadirtaan in naga dhagaystaan qaybaha kala duwan ee isbitaalka isbitaalka si guud ay shaqadiisu socotaa hadda qaybta aan dhex taaganaa waa qaybta maternitiga ee hooyada dhallaanka waxaan wareysanay oo warbixin siisay guddiga wasaaradda caafimaadka dhakhtarada qaybta dr xamdi aadan ayada oga warbixisay muddadii ay shaqaynaysay intii keysay qaybta ku qaabishay iyo intii keysay aragtay annagoo ka maamul ahaan waxaan un shaqada ku leenaa supervision iyo qiimaan iyo la socosho qayb walbo isbitaalka ka mid a qayb walbo isbitaalka ka midana waxay u shaqaysaa normal delivery ama caadi u dhaleen halka hooyo ka midana qaliin lagu sameeyey oo ay ahayd maaragtay mataano sababto ilmaha mid ka mida uu dadbanaay hal hooyo oo ugu dambeysay oo adiga saddex saac ka horna ugu dhashay qaybtana waxay ahayd vacuum delivery marka waxaa jiraan hooyooyin kale oo noo imaadeen oo aygan sidaa dhiigbax qaabanayaan ilmaha kasoo halaabeen ilaa lix hooyo ahay oo inta badan complete abortion ahaayeen ayagana waa la manage gareeyey ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug mahad caabi ciise ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarinayso qorshe ay kula wareegayso gebi ahaanba isbitaalada danta guud ee deegaanada galmudug wasaaradda caafimaadka haddii aan nahay mar walba waxaan ogo-aan in xarumaha caafimaadka ee danta guud ka shaqeynaya kormeer lagu sameeyo hadda isbuucan waa bilowna insha allahu tacaala mar walbana waa ay socon doontaa waxaan leenahay communitiga iyo dadka deegaanka inta waa in laga faa'iidaysto isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka runtii halkan waxaan ku aragnay bukaano laga keenay meelo dhaardheer ilaa iyo 90 kilomitr oo isbitaalka soo aaday waxay noo sheegeen runtii waxyaalo badan ay safirin inay isbitaal kala kulmeen shaqaalihii iyo dhakhaatiirtii haygan ku jira marka aada uga mahadcelinaynaa insha allahu tacala waxaan rajeynaynaa intii kaleo gaabiso aan soo aragnana ii sheeg in la saxo oo sida ugu dhaqsiyaha badana la saxo marka aada u mahadsantihiin sida wanaagsana ugu shaqaynaysiin shaqada halkasa kasii socoto isbitaalada kaleeto ee danta guud ee ku yaala galmudugna saan oo kaleeta ayaa wasaaradda runtii ula fariisan doontaa si shaqadooda loola wareego oo ay laga dhigo kuwa wasaaradda hoos yimaada maamul ahaan iyo shaqo ahaanba ayagana waxaan leenaa usii diyaar garoobay wasaaraddu way soo socotaa wayna ina imaanaysaa shaqada bulshada haysayna waa la kontrooli doonaa shaafiic shariif maxamuud warbaahinta s b c cadaado shirkadda telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda abka bc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoontkiisa daarasalaam bank haddaba si aad u isticmaasho abka bc waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga bc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga pc